أتأكلوا أموالكم بينكم بالباطل حولهن الباطل هكوك العنين آيات الله ما دوحة وهي أهرنت أنك هذا الشيء إلهي وحيري سمعون للكذب أكالون للسحت يهود أي إلهي كشيكين مركز مركز يهود إلهي كشيكين وحاكه الرئيسة أو إلهي كشيكين توقت تدفع وحضة مرك إلهي وحيري سبحانه وتعالى والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما توقع يقفك دمرا وحضة لماذا بقى أدوني هاي هدو دوني لماذا بقى عن تترالي كاسا وحن نقول حتي إن لقشة كي يهود تلمامه هذا مرك تلمامه أدو حنحن وإلى طبنة بإلهي سبحانه وتعالى كشي كي أو أي يهود كتل ما منتهي تلمامها إلهي سبحانه وتعالى أو شاقي أيوه كدري سماعون للكذب أكالون للسحت وحيس سائد بقيستان بانتا وأي بقيستان أبيهين وحين عل أبيهين حارانتا سحت روحة كوك أبالين لالوشك مكا وادب لالوش عنا يهود سببتها درتها وسببها وحي كمتها إلهي أم عن هذي وغل عضي لعنة إلهي أيها كمتها لالوش قال عنيا مركا مركا إنه أجنو آيات ما يشوفك شفته مركا أنا أجنو السياق أيكو به شفته waxaan ka soo saari karnaa waxyaabahan soo socda aayadan sammaacuna lilkadib akaluna lissuht laa nushka cunaan iyo xaaraanta waxay ku dhex jirtaa ayadoo tuug la sheegay oo la sheegay yuhuud tilmaamaheeda xun xumaayo dhan yaa waxaa lagugu daray waxa la yiraahdo لا نشك إيه اليهود لا نشك عنده مركب واحد لي واحد لقى قاعدنا يا وهل كان كأن كنا ما دام ورك الله يسوك يرعى عيي قفك لا نشك قاطها هي اللي تبي هي توجني ما دون معها كلية إن حول الله حدنا كم كمنا شرفت أنا لحد كرا waddan ka nan baa laga xadi karaa oo nin xadaya loo dacan gelin karaa tuugadu marka waa wax fara badan ee tuugu midka moobeelka kaliya qaata ma aha marka waxaa la yahay kow aayada maadaama siyaaqa lagu dhex daray in qofka murtashiga laanush qaataa inuu tuug yahay ayaa halka ka muuqataa leen waxaa kaloo la yiri waxaan kala oran karnaa qofka laanuushka qaata gaalnima looga baqayaa maadaama laga sheekeeyey yuhuudda inay u degdegaan gaalnimada in ay laanuushka u qaadanayo iyo xaaraantaas inay geliso waxa la yidhaahdo inuu gaaloobo ama munaafiq noqdo waxa kaloo halkan laga arkayaa baa la yidhi laaluushku inuu camal yuhuudeed iyo camalka munaafiqiinta inuu yahay marka yuhuudoo ilaahay lacnaday oo cadaab bay leedahay la yidhi camalkood camal fiican ma aha qofkii ku dhaqmaana waxa laga sugayaa waxa weeye waddadoodii buu hayaaye meesha ay ku dhammaato oo ayaga ay kula dhammaato inay asna kula dhammaato waxay yidhaahdeen culimmadu waxaynu kaloo ka arki karnaa halkaa laaluushka dadka qaataay inay yihiin dad been badan ama dadka bixiya horta waxaa isku mida saddex qolo waxaa isku mida oo lacnadan qofka laaluushka qaata iyo midka bixiya iyo midka ka dhex shaqeeya oo ka shaqeeya laaluush in laga qaato qofkan saddexduba waa lacnadan yihiin
وحال يري ما دام السياق يهود آيات سورة مائدة أي كشيء كان يسوع أي كتير تؤين يهود أي بدلت سيرين كتابك مركو كسر بدا كذب كتابك سيئو سنهين أي بدلت سيرين أو سيدي إلى هاي أولي أيوه فهنسن انت كل الحيان أي معناك لي قول لي حين سيرين وحال يري وحال كالله قرن أيام dad kale loosh ka bixiyaahina maadaama lagu dhaxdaray inay yihiin dad aan dan kale ahayn kitaabka Ilaahay iyo wax xadiista iyo diintu sheegayso oo ay kitaabka u leexin karaan hadba sida uu rabo ayaan dhaxlaas waxaan dhacday meel ay ka socotay doorashada federaalka ayaa waxa dhacday dadko dhanba وهي وهي مودين بين حلال تهاي مودين بقول هي أنا جهلا يقول قرا دين بلا يقول ليه هاي أنا جهلا يقول قرا مركا محور ربع إرجادي لسوح ليه إنه كتر الجرا وحاجة وبحنا جننكا دتك الله كلا عضين هيو مركا لقط دوران ما هي حلك سنمو لقط دوران ما هي وحتر نمو لقط دوران ما هي محور دتك أوقابن كرا لقط دوران ما هي أمانه waxaa lagu dooranayaa muxuu isiiyaa say u kala lacag badan yihiin ayaa lagu dooranayaa hadii marka mid dowlad dhan lacag intu ka soo qaata lacag badan oo dadka dhan jeebka u buuxiyo waxay ka dhigan tahay adan ku doorana dalkana saarinta ka yeel marka waxa dhacday wadaad ba masajid ka istaagay markaas wuxuu ka sheegay hadiiska lacnada iyo dadkaas in lacnada ku dhacday sheegaya dad fara badan ergadi kamid ahaa ka haaray oo waxa yiraahdeen waxa wax masaasi xaraan yihiin marka waxa jira dad badan oo aan warba ka hayn inuu xaraan yahay iyo inuu san ahayn laaluushku marka waa xaraan quluubtoodu daahir ma aha laana waa dad xaraan cunaya aakhirana waxay leeyihiin cadaab weyn oo maadaama oo aayada ka horeysa ay ku soo dhamaatay walahum cadaabun cadiim samacuuna linkadimi akaaluuna lisuxd yuhuuddii laga hadlayay un weye wax cadaabkaasna tilmaantan waxaa lahina waa yuhuudda marka tilmaantii yuhuudda cadaab bay kula dhammaatay cadaab cadiim oo ilaahay agtiisa weyn cadaabkaasu galaya qofka laaluushka qaataa dullinimana waa ku sugnaanaya intuu adduunka joogo oo waa meesha soomaalidu tiraahdo afwax cunay xisho ninkii aad laaluush ka qaadatay oo aad kursiga laaluush ku soo fariisiisay hadhow inaad wax u sheegto iyo waxaasaa kaa khaldan kaa u akhrisan mahay hadal meesha lacag baad igu keentee lacagtii baana ku fadhiyaaye iska tag buu ku leeyahay markaa dulli baa tahay agtiisa dulli ayaad ka tag aayadaha arrintaa ka sheekeeyay waxaa ka mid ah aayadda ilaahay leeyahay wataraa kasiiran minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani wa aklihim asuxd labisa maa kaanuu yacmaluun weli yuhuudda suuratu maa-ida meel kaley ka sheekaysayo in badan oo yuhuudda ka mid a waxaad arkaysaa baa leeyihi inay u degdegaan dembiga iyo cadaawadda inay col ayagu dhexdooda noqdaan iyo inay xaaraanta iyo laaluushka cunaan labicsa maa kaanuu yacmaluun waxay samaynayaan ba xun buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala laaluushku marka aayaddii horena yuhuud bay ka hadlaysay tanna yuhuud bay ka hadlaysaa waxa looga sheekaynayaa meeshay ku hanaagsameen waxa weeye inaanan annagu ku hanaagsamini aynu ka leexanno waddadaas khaldan ka waxaa la yidhi xaaraantii cunaan iyo laaluushka axaadiista nebiga haddaynu u gudubno sala allahu calayhi wasalam cabdullaahi ibnu cumar wuxuu ka wariyey cinda alkhamsa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi lacnatu llaahi cala arraashi waalmurtashi lacnadda ilaahay ha ku dhacdo midka laaluushka bixinaya iyo kan qaadanaya riwaayad kale oo axmed uu warinaya waxay ku siyaadaysay war raa'ish iyo midka dhexdooda ka shaqaynaya
saddexdii marka waa la canadayeen